ارجع في مكة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدأ وضيال كنسو دواذا برنامج كي عافماتك تلفشن كقران كسومالي لان برنامج كعاوه وينو قضبو مهيمة دا وضيال كقهد دورنا انتا عينان توس وقود قلين وحنشع الله سيدي عادة دي نوهيد إنا نكفرنا برنامج كدعا دي اي نكفرن شري انتي إنا قبحضي ee geeriyootay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo inta xanuunsanaysa isbitaalada guriyaha iyo goobaha kala jiiftana ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo inteena bad qabtana allaha u siyaadiye aynu gudano waajibaadka uu ilaahay inagu adoonsaday isla markaana aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celino nimcadaasi uu eebay nagu galaday inta hadii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka habeenkan caawa ah waxa aynu barnaamijkan idilahaantii ka hadli doonaa cudurrada ku dhaca urku jirta oo kamida meelaha ugu muhiimsan ibn aadamka jirkiisa waxa aynu wax badan ka ogaan doonaa noocyada kala duwan ee xanuunadaasi inagoo si gaar ah uga hadli doona qaybaha xanuunada loo yaqaan gastrida kuwaasi oo cilmi baarisoo ay sameeyaan bahda caafimaadka ee Soomaaliland ay ku sheegaan in mudooyinkii u dambeeyay ay ku soo badanayaan bulshada iyada oo kor u kaca xanuunadaasi uur ku jirta ku dhaca oo qaarkood mararka qaar aan dawo loo hayn loo aaneynayo habnololeedka bulshada ee isbedelay iyo cuntada oo iyada lafteeda maamulkeedii uu fariheena ka baxay barnaamijka waxa marti iigu ah Dr. Cabdiqani Ismaan Yuusuf oo kamid ah dhakhaatiirta waaweyn isla markaana wadamada dibadda ka soo shaqeeyay isaga oo ku takhasusay xanuunada urku jirta Cabdiqani ku soo dhawow barnaamijka walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay waan soo dhaweey ugu horeyn inta aynaan wax kala gelin waxaan jeclahay inaan iskiin baro daawadayaasha iyo adiga waa kuma Dr. Cabdiqani Ismaan Yuusuf بسم الله الرحمن الرحيم احمد عاد بدل ما جنتهي ان مغاعي قصاد وشكتي و دكتور عبد الغني عثمان يوسف كودش مغالدنا ان جوجنو اسلام مركانا ودنكا كمقنا مدر دير او هدا صدن سنه اما كوبي صدن سنه انت انا ان وحبرشا اي تخصص اي شقه و ان دبيده كجري ان وحا ساد وشكتي تخصص كي و هي حنوندا علوش اي بيركا اي كو كجيركا وحنا كترسنا هي اون اعتراف كاي استاد خاطر تخصص كا انجلند ودنك يو كي هلغاسو مركان سبيشاليست نوقدي ان كسي غودباي او ان وايدي ودنبيسي سنه دي شان سنه الى لخي سنه ودنبيسي ان نوقدي توبره حق عافماتك دورك سنه ودنبيسي ان لا دورتي ان ان كاميد نوقدو غوديدا imtixaan qaadida qaranka ee takhasuska urku jirka oo ka mid ah dadka ixtiraafka bixiya qofku marka uu takhasuskiisa dhameeyo oo sadaa inuu qofkaasi shaqayn karo inuu shaqayn karo dadka imtixaanka qaadaya yes waad mahadsantahay Soomaaliland baad imika ka shaqaysaa oo aad ka furtay isbitaal takhasuskaagan aad ugu adeegtay bulshada Soomaa aad iyo aad way sidii hordhaca barnaamijka aan ku sheegay bahda caafimaadka Soomaaliland waxa ay amsan yihiin in xanuunada caloosha ma uur ku jirta waliba ugu sii badnaadaan noocyada kala duwan ee gastrida ay ku badan yihiin ama ku soo badanayaan bulshada inta aynaan hadaba iyaga toos u gelin bal waxaad fikir guud ka siisaa dadka qaabka ay u sameysan tahay ama intee uur ku jir la isku yiraahdaa bal hadana dulmar Axmed waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan uur ku jirta waad xubnaha jirka ugu waaweyn bay ka mid yihiin waxaana ka kooban yihiin ilaa iyo dhowr xubnood oo kala duwan laakiin isla wada shaqeeya haddii aynu eegno sawirka koowaad producer kodu inoo soo saaro waxay ku tusayaan xubnaha ugu muhiimsan urka jirka runtii intaa way ka badan yihiin laakiin intanba ugu muhiimsan waxay ka bilaabantaa cuntada halkay maraysay dhunta hungurigi waxay ku xidhaa calooshi oo stomach halka ku qoran tahay calooshi waxay ku xidhaa madhicirka yar oo loo yaqaan small intestine
kaasina wuxuu ku sii xidhaa midhirka weyn ee qashinka ka soo saara jidhka ee large intestine loo yaqaan intaas waa inta ay cuntadu dhex marto laakiin inta kuma eka cunto burburinta waxa la xiriira xubnaha caawiya burburinta way ka mid yihiin beerka oo soo daaya dheecaamo burburinta ka qayb qaata waxa ka mid ah pancreaska ama ganaca oo aad iyo aad muhiim u ah dheefshiidka wuxuu soo daaya waxan wax burburinayo dhan waxa ka mid ah gallbladderka xameetida oo iyaduna kaydisa waxyaabo badan oo cuntada lagu burburiyo waxaas oo dhan marka isla falgalaan ayay systemkii dheefshiidku shaqaynayaa mid ka mid ah haduu ka qaldamo xanuun baa imanaya qofkiina calaamado gaar ah baa ku soo baxaya marka waa hunguriga laga bilaabo ilaa halka u dambeysa ee saxaradu ka baxdo oo qashin saarkii u dambeeyaya iyo intii la xiriiraysay dhinacyada kaga xidhnay waayahay maxaa hadaba ay yihiin xanuunada ugu badan ee uur ku jirta aad sheegtay ku dhaca run ahaanti xanuunada uur ku jirka ku dhaca waa kuwa ugu badan xanuunada bini-aadamka ku dhaca maadaama aynu fahannay in uu systemku ka kooban yahay xubnaha badan oo isku tegay mid kasta xanuun gaar ah ku dhici kara xanuun kaliya kuma dhici kara mid kasta toban xanuun in ka badan ayaa ku dhici kara calooshii midhicirkii beerkii beeryaradii gaanicii hungurigii oo cuntadii maraysay mid kastaba tobanaan xanuun ka badan baa ku dhici kara haddaynu eegno xanuunada ugu badan ee ku dhaca ee waddankeenana ku badan adduunkana ku badan laakiin waddamada soo koreya aadka ugu badan waa caabuqa caloosha soo gala ee loo yaqaano gastritis noocyadii gastriga aynu inagu naqaano kaasoo runtii ka kooban xanuuno kala duwan oo inagu ugu yeedhno gastri marka gastri baa dallad ah ay kusii wada hoos jiraan kusii wada hor jiraan waxa ka mid a sida haddii aynu sawir eegno inkastoon jecelaynu sawirada dadka tuso sawirka labaad ee halkaa ka aragno waa calooshii marka kaamaradan endoscopiga la yidhaahda soomaalida tuumbada u taqaano marka la geliyo caloosha caafimaadka qabta axmedow sidaasay u egtahay waa imika tan caafimaad qabtaa way qurux badan tahay wax ka soo baxay male saasaa laga rabaa inay ahaato waa caloosha qaynaysawaa gidaarkii caloosha dhexdeeda calooshu waa wax la buufin karo oo meesha cuntada ku dhacaysay halkaa aynu arkayna hadda marka xanuunka ugu badan ee caloosha ku dhaqa waxaa loo yaqaanaa gastritis caabuq caloosha soo gala oo haddaynu eegno sawirka kaa ka dambeeya wuxuuna tusayaa dhinaca bidixda iyadiyoo caafimaad qabta dhinaca midigtana iyadiyoo caabuq ku dhacay loo yaqaanawaa calooshiga bukootay way casaatay way karkarsantay qofkaasi had iyo jeer wuxuu ka cabanayaa calool olol oo dab baa saa uga baxaya waxaana keena saddex mid ka mid a baa ugu badan waa marka koowaade bacteria soo gasho oo la yidhaaho helicobacter pylori waa bacteria cuntada iyo laga qaado ee faraheena soo marto caloosha digta caabuq saas ah bay dhalisaa qofkii laga daweyn waayo waxaa kaloo sidaa noqda dadka qaar bay asiida ay caloosha soo deyso si ay cuntada u burburiso ay ku fara badataa cilmiga ilaahay asiid meel ay soo gashayna de way gubaysaa waxaa kaloo dabiiciyabay ka badan tahay intii loo baahnaayo meeshii bay gubaysaa waxaa loo yaqaanaa waa acid problem ta saddexaad ee saa keeni karta ee caloosha hal mar ururin karta actually waa dawooyinka qaar ka mid a dawooyinkan aynu cunayno kuwa ugu badanna waa kuwa xanuun jabiyaasha loo yaqaanee jilbaha iyo meelaha markay muruqyada ku xanuunayaan NSAIDska loo yaqaano sida diclofenac voltrol ibuprofen ee farmasiga laga iibsado qaarkood baa caloosha sidaa u ololiya haddii marka taa la giran waayo ama la daweyn waayo maxaa dhacaya su-aasha weeye waxaa keenaysa caabuq markuu ka gudbo waxaa imanaya nabar nabarkaas oo waa axmedow loo yaqaano gastric ulcer waxayna tusaya sawirkii kii ka dambeeyey qof inta uu calooshii caafimaad qabtay weli waa bidixdan ku haynaa tiinay waa tu caabuq intuu galay haddana aan laga daweyn waayey ama la garan waayey sida keliya lagu garta waxani waa endoscopiga kaamerada caloosha loo dhaadhicinayatumbada lasoo sawiro la eego calaamad yarna laga soo saari kara haddii loo baahdo oo waxa ugu kalsoonida badan soo maaha waa testiga caloosha keliyaatee ka sheekeyn kara sawir waxba kama sheego caloosha badan kaamerada caloosha lagu dhaadhiciyo weeye mid ka mid a takhasusyadeeda ugu waanweyn weeye qalabkiina hadda aan keenay halkan marka nabarkaasi qofkaasi had iyo jeer wuxuu ka cabanayaa calooshiiyo intay olasho markuu cunto yar cuno u yara degaysa in yaroo maaragtay dejinaysu qaadanaya caano yar hadduu cabo u yara degaysa in yaroo gaajiya hadday qabaso d
نبر كاسة أول ليه مركب مية دلاش هاي مك على شاس ولي ما دلاش وسؤال هذا في عرض هذه هل كان لو قارو ولا دوين كران نبر كاسنا اللي حوي جده سيدي شيء بكون نقول يا هذه دو لقرتو ولا دوين هذه لقرن وياه أما لدوين وياه ودلاش مايا واحد راقف بعلاش دي كفر ماي نبر كاسو كي مادة حدد بقولين يا سود وصعده قف كدي بوسام تجاه تعرف تيده هذه الله حلو وقلب كان أنا هذا إندسكوبي كوش إيجي، بالعودة عاد أنا النبر كي وص لي كبحيو، بالقطب يا، هل كي أول لوجة بهن شرين علاش الله قالوا، والله كلا وراء الله شو صاروا، هذا كامرة ده علاش، أنت لوجو قالوا، بالنبر كاشو لي كسعده، دوات كمبيدي كرتا، إربط بات كتولي كرتا، عذيقون علاش بنانك كتاعين، حدث هدوش رد ضبط كوجبي كرتا، ووحاسن ووحن 24 hour أفلاتن كصعب حسب تلات دي بده. قف با وسو جيدا سنه كاست هبين كاستا وحنا لهاين تايم تيبل مرق قليل كي وخي وقفي كبا وقف با قنه ان وخا جيره ددك قار سدا اد شيغي سو ديق هون قاعه او سومااليدونا اي تراهدو ان هبل دعر ديق بو ليهي مده ديرنا ولي با لغا يابو ان مرمر انتو ما تغا دبتنا هدان اي مده كمقناتو ملح ريري كريسا سوور كن مكاد تسيو ابسولوتلي مرق ديق يري ماده وخي او بدنت عابقي alaysnaa ugu horeeyay inuu arkayn inuu jiro de meesh digdig yar baa imanaya laakiin markuu nabar noqdo uu nabarku dalow shamu gaaro xididkii hoos maray qofku dig badan buu soo matagaya marka ama saxaradiisa waxay noqonaysaa daamir madow waxaan xasuustaa bari anoo yar hargeysa oday dariskayaga la yiri oo waxaanu sanay caloosha xanuunays daamir madow baa ka timiday oo la garan laa waxa la waxay daano waan yara barigaas waxba kama gareereen taasi waxay ahayd nabar saas oo kala baa inta ku dilaacay ama qofku dhig buu soo mataga ama saxaradiisa daamir noqoto warka qofkaasna waa emergency aan waayahay tan nabarada Soomaaliya samaynta kale bakteeriyada sheegisay H pylori iyo waxyaalaha kale ay ka midka yihiin dhibaatooyinka lag bigistan iyo H pylori waa waxa ugu horeeya ee caabuq keena madiga la daweyn waayana bakteeriyadaas nabarka keenta marka la daweyn waayana loo aqoonsan yahay kansarka caloosha ku dhaca inay 180 iyadoo ka dambeyso marka H pylori oo wadankeena aad ugu badan hada bil shanaan joogay shaqeynay 180 patient caloosha ka cabanay H pylori baan ka wada helna oo wadamada soo koraya aad bay ugu fara badan tahay waa xaqiiqad timaada nadaafadda guud marka waa saas weey way hadaba xanuunadan inta badan badina caafimaadku waxa aaminsan tihiin in waxa ugu badan ay ka yimaadaan marka laga yimaado kuwa kala dhaxlo aynu gaar uga hadli doono maamulka cuntada iyo habnololeedkii bulshada bal arinta ka war ahmed waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan lifestyle-ka waxa loo yaqaan oo ah habnololeedka bulshadu wuu is beddelay oo waxa ugu badan ee keena calool xanuun ama nabar ama kansar waxa weeye cuntooyinka aynu cunayno oo ah kuwan waxaan dufanka ku badan yahay waxaan saliidu ku badan tahay oo calooshay qas ku bilaabaya waxa kale oo imanaya oo lifestyle kan nololeed kamida sigaarka waxyaaba ugu badan ee caloosha nabarada kordhiya iyo sigaarka kamid yahay absolutely qaadki kamid yahay alcoholki de wadamada dibadda oo kale aadka alcoholka ugu badan tahay inkastoo meelo ka wadamada de muslimka ba laga helo iyaduna way keentaa waxa caloosha qasan ilaa iyo ay dhaawac keento oo noloshii binaadanka cuntada yareeda saafiga ee miyiga lagu cunay markii laga soo tagay cunta magaaleedka iyo balwadaha la bartay digestive system ka maheb dheefshiidki dib weyn bay ku hayaa calool-istaagu qayb ma ka qaataa inay awurmaan kooni calool-istaagu ulcer ma keeno inflammation ka caabuqana ma keeno laakiin calooshu markay istaagto systemkii dhan ba xirmayo qofkii da calooshiisa way buuqsan tahay madax xanuun baxta imanayo qofkii caadi ma noqdo calool-istaagu waa waxyaabaha ugu xun ee binaadanka ku dhaca system key dan hada arkayna qasabado kala ah sidii bilaacad u shaqeynay isku xidhaadu meel ka xidmo de wixii kala dhan dib bay wax isku wada noqonayaan caloosha waa buufis mise qofka aad iyo aad bay u dhibaatoodan laakiin dhaqtarkiisa qofka aad u la xiriiro calool istaaga dawooyin aad iyo aad u fiican baa yaala hadii qofka calooshu ay weynaato ka waran calooshu markay weynaato laba mid weey in ay dabayl tahay oo bloating la yiraahdo iyo in ay biyo ku dhex furmeen oo ascites la yiraahdo labadaas in la kala saaro weey marka hore marka dhaqtarka markuu qofku la sheekaysto uu yara baaro labada waa la kala saari karaa midkii kastana waxa la helayaa wixii keenay taasi marka la ogaado wixii keenay ay dawadiisuna wax laga garan karaa xanuunadan caloosha dhaxaltooyo ma galaan oo ma laysu gudbiyaa waa runtii su'aal aad iyo aad u fiican su'aash jawaabtu oo kooban waa haa
لكن كوا دخلتو يدا غدا ليس كوغود بي لاس كدخلو waxa ugu badan waa kansarada qaar kamid ah oo waxa jira kansarka inay ama dhaxal aad ku hesho ama waxaabi hada aan sheegine habnololeedki ka yimiday uu kugu keeno marka kuwa lays ka dhaxlo xanuunada waxa ugu badan kuwa kansarada ah waa qayb kamid ah qaybaha jirka ku dhaca way noocyada gaastarida oo aynu isla qirsanahay inay inagu bateen waxay doonana ka yimaadaan habnololeedkaas ha ugu horeeyo iyo cuntada iyo wixii la midka ahaa balwadihi wax kasta qaar koodu aad nadaafada radi ku sheegisay inay ka yimaayeen raaci iyaga laftooda hadii waxba laga qaban waayo oo qofkii intuu iskala macaamilo iska adkaysto ama iska xanuubiyo yar iska qaato ama sheey saana yar cunto waxan kaasa dabtana waqti la siiyo maxay isu bedeli karaan su'aalaha aad u wanaagsan axmed wixii saa hore wax looga qaban waayo laba mid bay noqonayaan waa marka koowaad inuu nabarkii sameysmo oo dhiig bax u yimaado marka mid mararka waxa ka sii daran in ay xaaladdu isku bedesho waxa loo yaqaan kansarka oo kansarka dhuunta ku dhaca hadan soo qaadano halka cuntadu mareysi wuxuu ka yimaadaa kiisa ugu badan laabdilaac waxaan la yiraahdo haddaynu eegno sawirkii shanaad baan u malaynayaa inuu yahay wuxuu ina tusi doonaa dhuun caafimaad qabta iyo dhuunta actually sawirkaasi waa sawir aan patient hargeysa jooga oo aan galaashan aan ka haysto inaan sawirkiisa tuso ku dhacay dhuunta bidixdo waa tu caafimaad qabto qurux badan ninkani wuxuu ka caabanayay laabjeelaac muddo dheer markaan kaamaradii geliyey waxaad arkaysaa in halkan kale caafimaadka qabta ee casaatu dhiigba socdo waa taa waxa u keenay asiidii caloosha ku jirtay labdilaac waa asiidii caloosha ku jirtay kor soo baxayso meeshii gubeysa markay sanado badan saa ugu wado waxa imanaya dhaawac permanent oo weligiiba jiraya oo aan la daweyn karin weligii halkii ka noqonaya waa laga daweyn karaa xanuunka iyo dhiiga laakiin dhaawaci ay keenay dhaawaci keenta waxay isku bedeshaa condition ama xaalad la yiraahdo Barrett's esophagus oo ah inay dhaawac permanent oo joogto ahi u yimaado markuu taas timaado waxa keena kansarka dhuunta ku dhaca oo wadamadeena aad ugu badan oo durba hargeysa kaga helay dad uu ku dhacay dhaawaci permanent ka aba sanad kadib isku bedelaya kansar oo marka laabdilaac oo isku sahlanno ma aha wax sahla sida kaliya lagu ogaano inuu dhaawac yimiday waxa weeyaan kamerada la gelinayo sawir ma soo saaro scan ma soo saaro waa in kamerada lagu dhaadhiciyo qofkii muddo ka cabanayay laabdilaac oo la eego inuu dhaawaci soo bilaabmay hadii la helo xaaladii hadda halka ku sawirnayd oo kale waxa la joojinayaa dhaawaci dhaawaci hadii la joojiyo ay baahsho weydii asiidu qofka waxa laga badbaadinayaa kansar soo socda haddan laakiin laga badbaadin oo aan la ogaanin inuu dhaawac jiray in kale waxay noqonaysaa qofka muddo kadib inuu waxba liqi kari waayo sidii maalin kaas dhaweeyay muddo kamerada markii lagu riday meesha kasoo baxbay yeelatay kasoo bixina kansar buu ahaa marka kasoo baxa cunaha dhuunta qaada cuntada ugu badan koo waxa keena laabdilaac badan oo sanada socda taas qofka soo gaastir lahayn muu laabdilaac karaa oo laabdilaac karaa gaastrigo caloosho iyo dhuunta caloosho iyadu way u baratay asiid inay ku dhex jirto oo cuntadeedu waa asiidiba burburinaysa qofkay ku badato ma weeyaan dadka bidideedu way naga buuxdaa asiid asiidaasi hadii meesha dhuuntan isku xireysa meesha isku xireysa dhuunta iyo caloosha ay dabacdo asiid korba iskaga soo baxaysa habeen iyo maalin marka waa hunguriga afkiisa hunguriga afkiisa halkiisa cin jirkii ku xidnaa baa dabcaya waxa la yahayaa hernia taas waxa keenaysa asiid caloosha fadhii lahayd cuntada burburin lahayd inay kor soo baxdo meelaha asiid maanta dhan kor iyo hoos u socoto hadba waad garanaysaa nabar baa imanaya marka meeshaas su'aal fiican weeye waxa ugu horeeya dabciya waa buurnaanta markuu qofku culays yeesho calooshiibu kor usoo riixaya meeshii cinjirkii haysay baa dee pressure saarmayaayo cadaadis cadaadis waxay keenaysaa inay furanto dad hereditary iska dhaxlaana way jiraan reero badan oo halkaas iska wada dabacsanta way jiraan marka waxa ugu badan waa lifestyle-ka buurnida ayaa ugu badan waxa keena bahalkaas in meeshaasi dabacdo way intaynaan dhinaca daawadayaasha u gudbin hal su-aal oo kalaan jeclay inaan ku weydiiyo warku jirtii waa adigii yidhi maaha un intan cuntadu marto iyo intan lagaga shaqeeya cuntada iyo xanuunadii ku dhacay beerkii ganacii waxyaalihii kale iyaga maxaad si yaro kooban xanuunada ku dhaca iyaga ugu xusi karaysa waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo wax lasoo koobi karay maa xanuunada ku dhacay mid kasta oo kamid a ama beerkii ha noqdo hepatitiskii jonniskii ha noqdo oo wadankeena aada ugu badan oo ummaddan aan rabo inaan ugu bishaareeyo in
wadanka iyo umada iyo waxa ka dhaadhaacsan xanuunka jooniska ee hepatitis B ga ama jooniska cad la yiraahdo inuu na dawlahay habay yaraatay wax ka jira malaha oo laga bogsada aniga koor fadhiya isbitaalkayga UK aan ka imiday tiimka u qaabilsan hepatitis jooniska ana madax u ahaa team leader ka ahaa dawooyinka hepatitis B ga iyo C ga loo hayo hadda oo sanadadii hore lahayn jirin waa cajiib waa la daweyn karaa umadana taasan ugu bishaareynaya hepatitis B iyo hepatitis C jooniska cad hargeysa looga yaqaan dawooyin aad u fiican buu leeyahay oo maanta hargeysa laga heli karayo marka xubinkasta hadaan su'aashu u soo noqdo beerkiigu waxaas kala ku dhacaya ganaci kansarrada aad ugu badan xameetidii waa kuwa dhagaxaanta fadhiisanaya dadka xanuunayaan meel kasta oo dheefshiidka ka mid ah tobanaan xanuun oo kala duwan baa ku dhaca qofka kina markaa wuxuu ka cabadaa una calool xanuun marka wax kasta oo hadda hergeysa waxaan ku arkay calooshii xanuuntaba in la yiraahdo waa gastri iyo gaaskii baa igu xumaaday inaan ahayn oo dhici kartaa boqolkaa aynu ka soo sharaxnay mid kastaaba wixii sidii gaaska calaamadihiisii buu keenaya dhakhtarkay u taallaa inuu kala shaandheeyo marka intan hadduu qofku dareen ka qaato xanuunba waa inuu si degdega cid takhasuska leh ula xiriiro dhakhtarka guud iyo dhakhtarka kaleba wax badan bay ka qaban karaan qof kastoo patient oo axmed ii soo gala waxaan ku yidhaha markuu yidhahdo gaas xun baa ihaya ay odhan walaal gaas baa ihaye waxaad dareemayso ii sheeg meelo kale ay kuula tegaysa arrintii markaas way waad mahadsan tahay waxaan jeclahay farsamo yaqaan injineer xasan maxamed jaamac baan rooma oo maamulka iyo isku xirka nidaamka studiyaha gacanta inoogu haya inaan idhaahdo daawadayaasha usoo fasax su-aalahooda dhakhtarka waxaan jeclahay daawadayaal inaa su-aalihiina ku salaysaan haddaan weliba intiina iminka nagu soo biirtay uilima bixiyana uur ku jirtaanu ku hadlayna halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal soo dhawow magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso raxma axsad baa la idhaha hargeysa ka soo hadlaya raxma ay barnaamijka meed la socota walaal walaal si fiican maxaad su-aal haysaa walaal waxaan hayaa waxaa laygu sheegaa had iyo jeer gaastri haye marka had iyo jeer markan disanka oo kala cuno qaybta midigta ee beerka ee feedha hoosteeda xoog iyo garaacda sidii nabar way laga qaaday oo kale way cuntada markan cunana way igu soo noqonaysaayo si fiican caloosheeda igu tegeysa way waan ka xumahay raxma iyadoo su-aasha dhammaystirin hase ahaatee dhakhtarku inuu fahmay baan jeclahay su-aasheeda aad iyo aad raxma aad bay u mahadsan tahay runtii waxay sharaxday waxyaabo hadalka ay sheegtay uu aada u caddaynayo waxa ay yihiin waxaa jiray marka aan waxa dufan kala cuno ayaa dhinaca midigta feeraha ka hooseysaba ay xanuuna taasi waxay aada iyo aada ugu badantah inay ka cabanayso xameetida waxaa lagu yaqaan xameetida halkaasay ku taalaa midigta feeraha hoostooda beerka hoostiisa markuu qofku cuntada cuno ayaa xameetida laga rabaa inay soo deyso wixii burburin lahaa ee caawin lahaa burburinta hadday markaa xanuun qabto xameetidu oy ugu badan yihiin dhagaxaantu xanuuno badanna way ku dhici karaan oo kala duwani soo deynta dhagaxaanka ay soo deyes leeda buu qofkii xanuun dareemaya mar walba waxaa lagu garta xanuun marka cuntada uu qofku cuno gaar ahaan waxa dufanku ku badan yahay dhinaca midigta hadday xanuunto xameetida waa in marka u horeysa la fiiriyo waxay tiri hadalkayga ugu dambeysay raxma gaasna waan leeya way igu soo kaca oo wixii haddan ka sheekeynino asiidii caloosha ku jirtay baa u badan inay kor usoo kacayso inkastoo ina su-aashay noo dhameynin taas baan u fahmay inay ka wado hadday markaa la xiriirto dhakhtar uur ku jirta iyo kuwa guudba way kala shaandhayn karaane xanuunta waxaan filayaa in la ogaan karo problemkeega si iska sahla wax looga qabto way qofka xiga ayaan jeclahay inaan ugudbo halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal soo dhawow waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka soomaaliland shaashada ka yar durugoo magacaagi halka joogto way barnaamijka miyaad la socotay inaan toos la soo xidho anugu imaado aniga ahan way marka waxaad iisoo gudbilayeen telefoonka lambarka doctorka waad mahadsan tahay walaal inkastoo aad magacaagina noo sheegin adiga iyo inta kale u baahanba dhakhtarku waxa uu si rigliya looga helaa magaalada hargeysa gaar ahaan cisbitaalka doctor mahdi halkaas baad kala xidhiiri doontaan qofka ku xiga ayaan jeclahay in uu
سؤاشي أنا قدبه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام سودو. ها ولا وحب صبران سماها. ها وبرنامج كعف ما تكانت أنا لسه عتي. ولا دكتورك واحد ويدينا واحد اللي جاستري. هي. جاستري هم بالله هاي دور كان ولا يوش أجي. بخاطير باكو عطيس. على وش ولا اللي سامر كان أنت ضعنا ويرقبه وبيسع. واي. وان مر كان متقه. أها. يا نص إذا أقرأ ويرقبه وبيسع. واي. بعدنا داعف ربنا ربنا بالله هي داعف هذا مر كان والحواه يقول يستحق سكرات بالله قنايا. واي. بعد على وش مر كان متقه وحياة بعد هذا المتقيا. مركان حكوية رقبوشيو ومركان انتظر بسباس قلوه كلام بقانو يو حسيديد ولوه كلام وحي قابانا يمتق رحادة وانا يقصيك عيسا واي مركان دكتور قبلوح ويجينا انتي اياد حالة دا دريميسي ايه مكان مدبضان مدأفر سناء واي واد مهات سنتي دكتور كور رارتا gabadha saad bay u mahadsantahay runaantii iyaduna waxa sheegtay wixii aan bilowgay ka soo sheekeynayne oo ahaa inay calaash u ololeyso inay xitaa ma tagto bay sheegtay in markay cuntada wax uga cuntay yara degayso waa intaas sharaxaad aan ku darsay bilowga hore ku darnay markaa waxa u badan tahay problemkeegu inuu yahay calaash dhexdeeda ama inuu caabuq jiro ama inuu nabar jiro la sida kaliya lagu kala ogaan karaana waa kaamarada calaash oo lagu dhaadheeciyo marka la ogaado problemku intuu dhan yahay dowinka ugu runtii ma adka aad bay u fududiyeen marka gabadha waxaan kula talin lahayn la xiriirdo dhaqtar kaamarada caloosha uu sameyn kara isla markaana saasa lagu ogaan kara problemku inta uu dhanyay hadna santay qofka xiga ayaan jecelayn inuu gudbo salaam aleikum ha salaam aleikum walaal ma maqlaysa aleikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh soo dhawow waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishanka qaranka magacaaga iyo halka joogto أحمد إسلام بطون إيه دكتور عبدقاني إيه فرطان يقان كوائد السلام يا دمانتين بولا آد بان كوائد قادنا وشغل له بطون وركيتك على الصهر بيه وي شغل له من لسعتي إفي عم والله اللي جلسه ذا أحمد إسلام بطون محاد سؤال هيسا أنا قو عاو تشارك الخفة هذه سنة دكتور عبدقاني آه هي سؤال إنه يديني واحد هاي قفك بالآذن كي مركو قاس ترقع على مديسة بسكو أركيو ها هذه شرلا بالله عبد ذنبوك هنا هي كبدنا على الأول والله عبد الله وحبينكي كسيحن وايو عنتوين كقاربة مركا وكل عبد الله واي ملغي يا بايني مركا اي تهاي هردع قاس تريقا وسواشي كوي واي سواشي لما دولا الله يقوي قفك قاس تريقا لانت قاربة مركو كنين كدوك قار وحي قاتان كنين كان امبرسول كالله يدادو هايه صبح هو البنو وين لقان هايه هل كان وحا لغي يا بايني حريد فالقل اي لسبعين امبار دبشن ولقف صدي قفكات يمكنين كان امبرسول كالله وعنو آنو قاس تريقا كدقي واي su'aasha saddexaad la waxa weeyii maxaa ka dhaxaya hepatitiska iyo gastriga waa taasan tii naxan soo fudud waay wax salaamna su'aashka baad shaqal aad buu mahadsan yahay waxa uu ina weydiiyay xanuunka gastriga isla markaana wuxuu ka caawiyay laab jeex fara badan waa wixii aan ka soo hadlaynayo hadii qofku muddo dheer uu laab jeex su'aashu waxa uu taalay hadii qofku laab dilaac ku soo noqnoqdo ma hordhici gastriga waa run si fiican su'aalaha wanaagsan weey gastriga iyo laab dilaac ama way isla socon karaan ama laba kala baxsan bay ahaan karaan gastriga waxay ku dhacaa caloosha laab dilaacuna hunguriga ku dhaca laakiin laab dilaac waxa keena gas acid caloosha ku jirta oo kor u soo kacda taaqo san sawiradii hore ka tusaynay axmedow hadii uu muddo dheer qofku qabay uu qof deedadiisu 30 sano 40 sano 50 sano gaari uu yahay markamida waa in kamera lagu fiiriyo waayo hadii laa bilaas muddo soo socday dhaawac baa hunguriga soo gaari karaya dhaawacaasina waxa la baaritaa esophagus magac muhiim ma ah xaaladda marka la gaaro waxa uu qofkaasi at some point muddo ka mid ah muddooyinka soo socda uu halis u yahay ina meeshii dhaawac gaaray kansar isku bedesho waana laakiin la joojin karaa xaaladda intuu dhaawac uu gaaro uu kansar ka noqonayo dawooyin fiican baa jira ee waa in la ogaado inuu dhaawacii permanentka ee weligii joogay ee Barrett's esophagus uu yimiday sida kaliya lagu ogaan karaa wasawirki way ambrasolka ama kiniinadan laab dilaaca lagula dagaalamo iyo waxyaalaha la midka ma la qabsan karaayo dabeetana bal xaalada ayda kor absolutely qof qodde hadii uu mabrasoolka u baahan yahay muddo dheer ah problem baa jira problem ki jira lama farta lama saarin dawadi waa iska socotaa marka problem ka jira waxay qofka ma acid ba ku badan soo bixideedi mise actually number baa jira oo mabrasoolka way rasal salaaxaysa uune markuu saawada joojiyaba
حنونك يبقى كسوة بحياة وين بمرك وبعد ميال لقب سنكرا حاول لقب سنكرا وحي مددير لقاتبة وتركوا لقب سنكرا وحنا لسبعين كرا قف كان كم مار مكرين يرد وين لو هذا بروبن كنت وياه واحد شراء قف كان كم مار مين لكن مدة أي وش قيم ويدو نوعية كلا دوينه ومبرسولك أودجمة بالله كلا ببدلي كرا مقدر اختير كذا دولا حريرة نينك شقله والله كلا سعر كرا سيف ضد لكن هذا قف مددير وبا هذا ين دوينه ومبرسولك وقعته the problem باتشرا وين رحت ربع وين ودخلت إيش بيشيل استعلاه هذا قاس تيجي وانس كييجا محقر حياة شوابتك كو كوبان وحبك مدة حياة hepatitis oo tooniska ah wuxuu ku dhacaa beerka waana virus waa noole jirka soo gelaya gaaskuna waa gaaska laakiin qof baad labadiiba wada qabi karaya dhaqtarka uu baahayo markana waa dhaqtarka caloosha beerka way een qofka ku xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo assalaamu alaykum soo dhaw walaal soo qofka wii diiya ha beer suba ka beer hayda hay beer suu wala yaa beer okay way wadma santay wa su'aal aad iyo aad u wanaagsan gabadha soo magaciiga aanan maqlin aanayno sheegin aad u mahadsantahay wa su'aal aad iyo aad aan u jecelahay in layna weydiiyo waayo beer subago ama fatty liver waxa loo yaqaan ingiriis wa hayd beerka fuulaysa xagee ka timaada waxa ka timaada cayilada adduunkii oo dhan waa aragtay dadkii waa la wada cayilay waa la wada buurnaaday wadmadeenii saboolka lagu sheegi jiray sidee waxaan u noqonaynaa wadamadii hore u marayo dadkii hayd baa wada kortay jirka markuu miisaanku koro meelaha ugu horeeya haydu fadhiisato in dadku ogeyn in badan waa beerka runaanta wadamada inagu de cilmi baaris badan ma sameeynaa wadamada dibadda beer fariisiga oo xanuun weyn soo gaaro beerka uu fadhiisto shaqo gabo hawl gabo waxa ugu horeeya wadamada keena waa alkoholka waxa labaad ee ku xiga waa buurnida fatty liver kas beer soo bagaay gabadhu sheegayso hayda beerka korto ayaa si tartiib tartiib oo qunyar qunyar ah u cunaysa beerka oo keenaysa inflammation aad uu qofku dareemayn laakin hoosta ka socda sanado markay gaadho 10 sano 15 sano 20 sano kasoo wareegto beerka wuxuu noqonayaa sidii qofkii alkoholka cabbi jiro kale waxa imanaya heer uu hawshi gabo waxa la filayaa wadamada horumaray hadda ta koowaad ee beer fadhiisiga keenaysa inuu noqon doono buurnida sanadada soo socda hadda waa talabaad ee keenta la soo ta koowaad sanadada soo socota waxa noqonaysa buurnidan jirka wada buurnaanay taasina waxa keenaysa sonkorta inay timaado qofka markuu buurnaado blood pressure kiinu yimaado saddexda blood pressure dhiigkarka sonkorta iyo beerka hydro fuulay soo fatty liver layda marka la isku daro baa layda metabolic syndrome waa saddexda xanuuno isku tagay qofkana marka dhibaato weyn bay ku keenayaan sida kaliya tan lagu daweyn karo miisaanka oo la dhimo ha cayilina baad leedahay marka ha cayilina kii cayilina ha iska dhimo way qofka xiga ama u dambeeya intaan fariinta dhaqtarka u gudbin aan uga faa'iideeyo assalaamu alaykum hello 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 assalaamu alaykum assalaam waxa ku soo dhaweynaya barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka soo gashay magacaaga iyo halka joogto may maqlaysaa walaal hello ha walaal ku way hay barnaamijka la socotay sim samay awral ad maxaad su'aal haysaa nabaa doktorka waxa weydiinay ka xumahay inantaasi inaanay inkastoo ay ogeyd inaanay su'aashu soo diyaar garoobin hadana telefoonku ka go'ay qofkaas waxaan jeclahay inaan uga faa'iideeyo qof kale assalaamu alaykum halo soo dhaw walaal magacaaga iyo halka joogto shaashadana ka yar durug ma la socotay barnaamijka su'aashaada ayaa saga shakisan tahay way intee in leeg baad lahayd laakiin muddo intee leeg bay xaaladaasi jirtay hore umaad lahayna markaa waa intaad mushahaydun y waad mahadsantay sore mulo badan baa laga yaaba inay daawanayaan dareemayaan iyaga laftooda saas oo kale aad iyo bay gabadhaas u mahadsantahay horta laabdilaac wuxuu aada ugu bataa markay dumarku uur leeyihiin ee caloosha waxoogaa weynaato aada taas ugu bataa caloosha weynaatay baa calooshii soo riixda oo wixii asiidhi
بكرة صوكة على عدادس كسارن أو جيت مركا أمولان ويبكدكتا جودهان وعلاش يبقى ديبس كودا عايز هاي شيء قبلنا أم شيء يا قبلنا هان أمين سكو حنوم بخو هذا دعكر والله بتشي حكوار أمين بخو كودا ما أها أم شيء أم شيء إنه أوكي هني لابتشي والله بتشي كودي عشري قف كستسان كودي مركا أي أمولان بو بكدك على لابتشي because علاش يوي ناتي بهوش ودقيس سكستب هاته هادو لابتيح عصبية ويقاق يو لابصدح بلوت شيرو باريطان بادن قفكو مباهنا دووين كا لابتيح يرايا بويسكو ديايا وحونا كا فكرايا معنطوين قارباكو كينا مميسان كيسي با قفكن كورو كعايو علاشي با كورو عدادس ووحي قفكي سيقار كعب سيقار كيو كورو يسكو تشوتي هاد دي مركا وقفو دووين كي قاس كا يرايني يو اسكو دايو لابا بلوت إلا ميلاهاس wixii ka tagi waayo soo talada dhaqtarku socda Soomaa isoo talada dhaqtarku socda markasta waynu dhaqtarka ka bilaabo ee uma baahna marka u horeysa ima farmasiga oo farmasiga la tagay oo wad wadankeena waxayna waalay weeyaan ma aragtay waynu dhaqtar soo maro laakiin dhaqtarku wuxuu ku tijaabin karaa dhaqtarka guud dawadi laabjeex hadii wixii sidii ku tago oo mudan yarna socda dib weyn ma jirto dadka dibta weyn jirtee baaritaanka u baahan waa dadka mudan dheer u soo hay way dr. Cabdiqani waad mahadsan tahay muddadii markaa wadanka ka shaqeynaysay muddo dheerna wad ka maqnayd xaaladaha caafimaad ee bulshooyinka aad ka dhax shaqeynaysay oo salaan dalka Ingiriiska oo kale oo kamid wadamada horumarka ugu badan gaar ahaan xagga caafimaadka waliba ku faana dadkooda la shaqeynaysay oo ka dhax shaqeynaysay bulshadaadii markaa dhax timidna waxba kaaga kordhay dadkii dhaqaatiirtii ma wada gaari karayaan in badan baa laga yaabaa inay anfacdo talo aad halkan uga gudbiso oo waxa aad soo baratay ku soo shaqeysay imkana ku shaqeysa ku saabsan aadna ay ugu baahan yihiin waa maxay fariintaadu hadba ahmed umar santay chaanis kanaad siisay inaan umada kula hadlo fariintada ugu weyn waxa weeyay xanuunada caloosh iyo gaaskan Soomaalida ay ugu yeedho waxa ugu horeeya keen waa sidan ka soo hadalnay hab nololeedkii oo aad isku bedelay oo qofku uu ku dadaalo inuu cayilada ama buurnida iska yareeyo dadka bilwadaha leh ay bilwadaha iska joojiyaan socod qofku u galo jimicsi dawooyinka aan u baahnayn ee farmasiyada laga daldalanayaan la yareeyo oo qofku dawooyinka talaasad u sheegto oo dhaqtar ka soo qaato taas waa dhinaca gaaska xagga cuntada kale xagga cuntadana wixii dufanka badan basbaaska badan shaaha iyo kafeega badan waxaas oo dhan caloosha way laaqayaan cuntada wadaniga ma dhiri gelinaysaa oo cuntada wadaniga waa taa ugu fiican garowga iyo arbixida waxaas waxa keenan asid badanna ma dhaliyaan waxaana keenaan calool istaagiina way ka hortagaan oo calooshi aad bay u socodsiyaan iyo qofku biyaha cabitaanka badsada orinay gaaska fariinta labaad ee ummada u dirayna horeyna u soo taabanay oo aniga aad iyo aad igu qaali ah waa xanuunka jooniska ama hepatitiska oo loo yaqaan jooniska cad halka inta qof aan la kulmay leh warar jooniska meel la daweyn kara waa diyaabisa qof kasta oo jooniska ku dhacay jooniska cad waxa maskaxdooda gashay lama daweyn karo waxa ugu badan ee kansarka ka soo baxa beerka keena 80% waa jooniska cad hepatitis B waxaan ummada ugu bishaareynayaa in la daweyn karo hepatitis C iyo hepatitis B gaba daweyn aad u fiican ayaa laan in ay dhakhtarkooga la xiriiraan qofkii leh isbaaraan qofkan lahayna u talaal isku dayo ayaan u taladaydu tahay oo bishaaradu waxa weeye jooniska cad waa la daweyn karaa ee dhakhtarkaaga la xiriir waad mahadsan tahay doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayuu ahaa kaasi daawadayaal oo ku takhasusay aadna wax uga bartay xanuunada ku dhaca guud ahaan uurka jirta isaga oo caawa si gaar ah waxa nooga barayay xanuunada la isku yiraahdo gaastarida insha Allah waxaan isku dayi doonaa doctor Cabdiqani inaan barnaamijyo kale idin soo hor fariisino isaga oo inoo sii kala saarsaari doona isla markaana tilmaamo iyo fariimo caafimaad halkan inagula wadaagi doono guud ahaantan kuwaas oo aan jeclahay inay si toos ah u taabanayaan nolosheena iyo qoysaskeenaba barnaamijka caafimaadku waxa uu dhiiri gelinayaa markasta qofku xanuun nooc doonaba ha noqdee haddii uu isaga shakiyo inaanu isagu istabiibin isla markaana uu si degdeg ah ula xiriiro dhakhaatiirta caafimaadka iyada oo aynu ka taxadarayno dawada aynu iskaibsanayno farmasiyada oo iyada lafteedu mashaakilaad kale oo caafimaad oo kuwa aynu ka cabanayna ka badan inagu keeni kartaa barnaamijka dhinaca farsamada wadajir waxaa iiga caawinayay axmed qorshe
حسن بان راما صديق اسماعيل يا عبد عمر جبريل دكتور عبد القني اسماعيل يوسف با ايغلا قيب قاطي وحا برنامج كسو ساري سونا جيدنيا انا احمد اسماعيل بطونه هدي لهي اوغلاادو انه تدوبات كدبي اسو نيمادنا برنامج كان اوغلا انت كو هريسا وحن دن كو دافيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هو دعوداني مدنا عينينا وعرفينا هلا يسيو